جنات عبد الله الشيخ اسماعيل فرتاغي وسيرك هوري امنيغا جوبلان عبد الرشيد جنان او ساغا كسو بخاي مغارده نيروبي دركا كينيا ايا مانتا waxa ay soo gaareen degmada barada xaway gobolka gedo siyaasiyintan ayaa barada xaway kasoo galay magaalada mandheere ee xad kale wadaagta degmada barada xaway senator fartaagi wasiir jiran oo si weyn loogu soo dhaweeyay degmada barada xaway isla markaana bulshadii soo dhaweeyay la hadlay ayaa u sheegay in gobolka ay u maadeen hawlgal looga saarayo dagaalamayaasha al-shabaab balse lama xaqiijin karo qorshahooda dhabta ah ee ka dambeeya imaanshaha gobolka قبل كان شعب دولة جعل نظام جعل حرمرك جعل يعدمال عدمجي سيالة وصوماليا أيضا لابد يكون كوي توبانكي هوتيل جوبا يسيد يحبض أوجس عطوا مدحتوه إذا دلك هذوك تين أيضا عدمش يلسعونين دك مثلا جونا بلد حاول يلوق يقرب هري بحري وقت بدلنا قاعد تكون هاي بكونال لكن قرش الآن بعد عضي dibna afar badan ba yimid wa mid shacabkayna lagu xasuuqay habeen iyo maalin oo hadda ugu dambeeyay Allahu naxristeen in oday oo nabadoona lagu dilay magaalada Garbaharay magaalada Buulaha wana dhimashada ugu badan oo ama ururka dhalinyarada loo geystay ama haweenka loo geystay ururka haweenka loo geystay ama odayaal mu'tarif ahaa oo deegaankan wax gal u ahaa oo indhaha dadka ahaa lagu dilay oo ogtihiin waa fiirso weyn waana noor dhabi weyn ee Soomaaliya oo dhan ay dagaal ka socdo anaga kale aan hogano reegado kilitoosh lagu ifiyo ama rajubilan baan dhahna gudahan waa aad baan xaqiiqeyn oo ga xumeyn waa isku nimid waa tashanayna biidin Ilaahay Taala adduun koobaad oo caalamka Soomaaliya ba eeladahay waa shabaab asigaas target koobaad anaga noo ah inaan shacab iyo ciidan ku abaabulno maamulka gobolka gedo ee hoggaamiyaha gudoomiyaha gobolka Axmed Buulla Cancee ilaa iyo hadda wax war ah lagama hayo kamana aysan hadlin siyaasiyintan maanta soo gaaray gobolka gedo wasiirka hore ee amniga Jubbaland Cabdi Rashiid Janan ayaa hore awood ciidan ugu lahaa degmooyinka la isku yiraahdo Daawo isla markaana ka dalin jiray deegaanadaasi iyaduna dhowr jeer kula dagaalamay ciidamo ay dawladdu hore geysay gobolka ugu dambeeyna ciidamadiisa ku wareejiyay dawladdu oo hoggaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kadib markii weeshiisa qaatay xilligaasi ay aan ugu dambeysay gobolka Gedo labadan siyaasi waa Fartaag iyo Janane ayaa aad ugu dhawaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Doobe isla markaana muddo dheer gaashaan iyo difaac u ahaa balse waayida u dambeeyay iskuma aysan fiicnayn waxaan la arkay iyagoo warbaahinta u marsiinaya hadallo ay ku mucaaradsan yihiin lama qiyaasi karo meesha ay ku dambeyn doonto wajiga cusub ee siyaasadda gobolka Gedo balse arrintan ayaa waxay ku sugaadaysaa xilli isbuuc ka hor uu geeriyooday taliyihii nabadsugidda ee gobolka Gedo Allaah u naxariistay Bakaal Kooke oo saddexdii sano ee u dambeeyay gacanta ku hayay ciidamada nabadsugidda gobolka Gedo inkastoo maanta tagay cusub loo magacaabay Maxamed Cabdi Biriye warbaahinta Shabeelle gobolka Gedo.